Shaqsiyado si weyn looga xusay caalamka xuska maalinta ilaalinta deegaanka adduunka ayaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida lagu qabtay munaasabada xuska maalinta ilaalinta adduunka. Waxana munaasabadan ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka xafiiska deegaanka keymaha iyo isbeddelka cimilada Mudane Xasan Faarax Cali. Waxana ugu horeyn halkaas ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, sheegayna muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, sidoo kalena ugu baaqay bulshada inay qayb weyn ka qaataan cagaarinta dhulka. Alisaha ka imanaya colaadaha amni darada kama yar runti waa amni darre silent iyo oo muuqanin, laakiin saameynteeda nolosha dadka ay ku leedahay hadday tahay barakicin iyo wax walba aad u ballaaran weeyaan. Barnaamijyada marka waaweyn ee dal iyo deegaan ahaan hadda la wado ee lagu yareynayo dhibaatooyinka waxaa ka mid ah kow, in shuruucda dhinaca deegaanka si dhammaystiran loo soo saaro, environmental policies iyo lawski iyo regulationski in lasoo saaro. Barnaamijka dirbeerista in xoogga la saaro. Barnaamijkaas Green Legacy-ga uu Raisul Maxamed daray waa barnaamij runtii visionary ah. Markuu hirgalinayo saameyntiisa la arki doono, waa run waa inuu noqdo wax dhirta la beerayo taabagala oo dhirtii la beeray in nuhay la munaafasanayo. Laakiin meelaha qaarkood godolooyin baa ka jira in si campaigna godka loogu rido oo shaqada loo qabto, laakiin dabagalkeedii wixii intii la beeray misaa ka baxdeeda aan la gelin. Haddii aynu ku guulaysano ugu yaraan intay noo qorshaysan xitaa barkeed in sanad walba la beero, waa arrin runtii aad u badali doonta. Baabi'inta geedka la yidhaahdo garanwaaga istaraatiijiyad ahaan loo qaato, shaqooyin hadda bilowaa jira oo warshadda sibirka dirdabo National Cement iyo ay wadaan oo loo bedelayo kool oo kale in looga dhigo tamar sibirka xaggeeda in lagu sameeyo geedkaas. Marka barnaamij pilot baa jira, haddii uu hirgalo waxay noqon kartaa in lasii ballaariyo kaasu in mashruuc walba oo lagu sameynayo daraasaad saameynta deegaanka environmental impact evaluation iyo assessment in loo sameeyo mashaariicda la sameynayo. Kadib markii ay xafladaasi soo dhammaatay, Mudane Xasan Faarax, wasiirka xafiiska deegaanka keymaha iyo isbeddelka cimilada oo warbaahinta dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dhirtu. Iga jira xilligan ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, iyo ka maxaa la yidhaahdaa bax wadaagta kale ayuu kaga duwan yahay. Taas ayaan isleeyahay uu kaga duwan yahay. Xilli wuxuu kaga duwan yahay deegaankiina 10 milyan oo geeda uu beerayo, xilli dhulkii aad looga shaqeynayo, xilli mashaariic fara badan oo deegaanka ku wajahan keligood xoogga la saarayo, xilli dalka iyo dibaddaba mashaariica waaweyn oo la xiriira resilience-ga ama adkaysiga bulshada ay u adkaysanayaan isbeddelka cimilada, kuwa looga hortagay fatahaadaha, kuwa looga hortagay abaaraha oo jawaabo degdeg laga celinayo biyo yaraanta marar badan aynu la kulmayno, xilli maxaa la yidhaahdaa intaasoo dhan ay yihiin wax coordinated oo la wada fahmayo, la wada arkayo, hoggaaminta iyo shacabkuna ku baraarugsan yihiin bay ku soo aadeen. Waxay ku xiran tahay siyaasada, wax waliba waxay ku xiran tahay nabadgelyadu. Siyaasada deegaanka xilligan xilligii ugu dambeeyay ebed ay soo martay weeye, saddexdii sano ee ugu dambeysay deganaansho siyaasadeed soo marna waxay sahashay inay durjoogtii soo laabato, shacab badan oo deegaanku si khalad ah uga baxay iyaguna oo dhibaato loo geystay ka cararay iyaguna ay soo laabtaan. Taasina waxay sababtay in maxaa la yidhaahdaa deegaankii uu noqdo mid wax laga qaban karo, hididiilo fiicanna u keeni kara, bulshaduna wacyi fara badan meelihii ka timid ee kala timid oo iyaduna wax laga qaban karo. Waxistii iyaguna in la dhiso ayaa iyaguna xafiiska u diyaariyo, iyaguna waxaan farinteeda gaarsiinayaa inay xafiisku laga bilaabo xilligan iyagoo abaabulinta iskugu yimaadaan ay samaystaan taa shaqo abuurna arrintaasi aad u ballaaran ay ka iman doonta aqoontooda, halkaynu ku mashquulsannahay facebookyada iyo waxyaalaha micno badan noo sameynaynin oo dhibaata. Iyadoo sanadkan qorsho ahaan loo qaatay in deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo in ka badan 10 milyan oo geed, sida Cabdixarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.